heshiisyadani ay kala saxiixdeen wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda Soomaaliya, dowladda Talyaaniga iyo xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed ayaa ka koobnaa laba heshiis oo ku saabsanaa horumarinta shaqaalaha Soomaaliyeed iyo heshiis kale oo ku qotamay daryeelka bulshada iyo la dagaalanka faqriga, taa oo bilowgiisa ay ka faa'iideysanayaan 1,000 dhalinyaro ah. munaasabadii lagu kala saxiixanayay heshiisyadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xogayaha guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed Cumar Faaruq Cismaan, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Warfa, Sacad Jeylaani oo ah madaxa ILO ee Soomaaliya, iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay dowladda Talyaaniga. xogayaha guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed Cumar Faaruq Cismaan oo madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in heshiisyadan ay yihiin kuwa wax ku ool ah. Honorable Minister, I want to assure you that the trade unionists, no matter different perspectives that we come from, we can assure you our full support and our full cooperation, because like Saad said, social peace is a key pillar, and that's why Italy and ILO have agreed to join forces. Madaxa ILO ee Soomaaliya Sacad Jeylaani ayaa dhankiisa tilmaamay in dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga ay ka wada qayb qaataan fulinta heshiisyadan. 2019 and in last 100 years we have seen a lot of interesting developments in the world in promoting decent employment and promoting social dialogue and tripartite relationship with the government, employers and workers, and we have developed a lot of standards in these 100 years, and we are supporting all the countries to implement these standards through their tripartite mechanisms. Safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya ayaa dhankiisa tilmaamay in dowladda Talyaaniga ay ka qayb qaadanayso horumarinta shaqaalaha Soomaaliyeed. To be implemented by ILO in collaboration with the Somali Trade Union Festival, this contribution highlights how the development of these institutions in charge of labor legislation in Somalia is of paramount importance to Italy. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Warfa, ayaa bilowga mashaariicdan ku tilmaamay inay ka faa'iideysanayaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Anaga waxaa aad iyo aad muhiim noogu ah inaan ka shaqeyno in ay dalkan ay si wada jira oo shaqana loo abuuro lana helo nabad. Nabadda waxaa la helaa marka la helo bulsho caafimaad qabta oo shaqo haysata.